magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraana waxaa lagu soo warramayaa inuu halkaas ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac dadkii halkaas ku soo dhaawacmay ayaa lagu warramayaa in loola cararay isbitaalka magaalada sida uu warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo bashiir cabdullaahi cismaan isbitaalka guud ee magaalada beledweyne ayaa waxaa la geeyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarax ka dhacay masjid ku yaala magaalada beledweyne agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada beledweyne axmed maxamed khaliif ayaa waxa uu ka warbixiyey inta qof ee la geeyey isbitaalka magaalada beledweyne xilli abaarihii sagaalkii fiidnimo oon saddex saac oo halkeen dhaawacay dadkaasi oo kusoo dhaawacmay masaajid ku yaala magaalada galbeedkeeda oo dhanka shigaalo runtii masaajidkaas dadka ku jiray waxaa dhaawacyada haddana soo gaaray ay gaarayaan 19 dhaawac oo maarata iskugu jiro xaaladooda ay kala duwan yihiin runtii qaybta emergensiga ayaa laga soo riyay dadkaasi gurmad badan ayaa lasoo shaqaalay isbitaalka dhammaan qeybaha ka wada shaqaynayay waxay isku hoobleen dadkaasi inay caawiyaan meesha ayaa isku wada tagnay dhakhaatiirta qaar kamida way noo yimideen iyagoo maaratay ka yimid xaafado fog markii aanu baxnay marka dadkii waa loo shaqeeyey qaar ka midana xaaladoodu waa culusta qaliin ayay u baahnaayeen hadda qaliinaa lagula jiraa qaar caloosha mataqaana ka qaba ilaa saddex ruux qaarna addimada iyo gacmaha iyo lugaha iyo ayaa waxa ka soo gaaray firro qaar jab oo jira marka dhimashadana waxaa nagoo sheegay in meesha lafteeda ay laba ruux ku dhinteen marka 19 ruux oo dhaawaca iyo laba dhimasha ayay macnaha tiro guud oo maasha masaajidkaas dhacdadii ka dhacday ayay ahayd agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan isbitaalka ay ka jirto daawo la-aan islamarkaana qofka bukaanka ah ee isbitaalka la keen laga qaado lacago aan sidaasi usii badneen waxaana uu sheegay in aysan jirin hay-ad gacanta ku haysa isbitaalka markii dadka la keeno dawada isbitaalku dawada ma hayo dawooyinka waxaa weye waxay noqotaa in qofka bukaanka uu banaanka soo iibsaday asagoo qaliinkii ama jiidkii lacag ku bixiyey oo loo adeegayo oo maaratay aqoontii iyo shaqadii loo qabanayo haddana in daawadii uu haddana soo iibsado taasoo lafteeda xanuun badan qofka ku keenayso oo culays badanna ku keenayso qofkii oo laga yaabo inuu meel baadiyaa fog ka yimid ama uusan heli karin dhaqaalo in haddana loo diro daawo waa culays kale midda kale annaga lafteena lacagaha aan qaadno waxaa jirto mararka qaarkood in dunta xataa wax lagu talayo waxyaaba badan oo looga baahdo qaliinka oo markaan aan ahayn inaan soo iibino oon xamar intaan u diro la soo iibiyo sida ka soo qaad dunta oo kale waxa waaye halkii xaba laba dollar ayaa laga soo bixiyay sidoo kale waxa uu ka warbixiyey dhanka baahida dhanka caafimaadka ee ka jirta isbitaalka guud ee magaalada beledweyne xilliga hore waxaa baahida isbitaalka dawali jiray ee addii msf oo aada aada u xooggan dhaqaalo badanna haysato dawali kartana isbitaalka oo dhan shaqaalaha isbitaalka shaqeeyo oo gaaray ilaa 130 ruux in ka badan ayadaa gacanta ku haysa laakiin markii xilliga ay ka baxday kadib waxay noqotay isbitaalka in uu qaybo u qaybsamo qaybahaasi oo qaybta hadda obd-ga iyo emergensiga oo hadda xalay laftiisa lagu shaqaynay waxaa gacanta ku hayay hay-ada sesfilira australiania qaybta oo sc-ga ama ilmaha nafaqada darna waxaa gacanta ku qabtay hay-ad lokaalo wardilira qaybta ugu ballaaran isbitaalka oo ah qaybta cudurada caadiga la jiifiyo qaliinka la jiifiyo gabdhaha la qalilisaxiyo qaybta dhalmada qaybta maaragtay sheebaarka raajiyada qaybta lafteeda wax lagu qalo oo otiga operation teatarka kulli waxaas oo dhan waxaa gacanta ku hayay amc ee iska tagtay xilli hore muddo sanad ka badan ayay maqan tahay dadkii laftooda markii aad wax ka qaadaysid waxaad arkaysaa dadka qaarkiis waxay ku leeyahay maskiinaan wax maysto qaar wax ka mid si oo bilaasha ayaa lagu sixiya waxna lagu qabtaa qaarna wixii ay markaas helaan ayaa wax lagu qabtaa dadka qaarkiisna qof emergency oo xaalad adag ku jiro oo dhiigbaxayo ama caloosha banaanka ay taalo garab taalo waxa weeye lacag keen hadda lama dhigi karo waxaa jirta in qaliinka loo sameeyo bashiir cabdullahi cusmaan telefishinka caalamiga soomaaliya jannaal beledweyne